go rashada dadis wada sharruh kusha laga tareman inti daado toda halalka iyo tabigisa qalbiga deeqo anfaca tayihi bulshada waayo soda shadi talambaha abtiya diftu shacab ku qab dadku ruux kasta urunti doonaya awara deeq barro danta gude bulshada aan ka daalino dal midayo qabya la tadaba rajay doonaysaa bulshadu waana deeq barro siyaal ilmiga lagu daalacay durdur laga cabiyo daryeel caafimaad deeq barro waa bulshad deeq barro waa bulshada degdeg ugu samayn Viandin maad amal waxaan soo doonto meel oo noqon maray ana daqow qaad iyo qaad warkeed ma jiro waali sagaaro mirca wasuma moogo annaga magaalada degan oo quusa ka tirsan oo waxyo dhan og anaga ma degna wax kaseysiin marka nime waxaan ii sheegaane idin ma baryahay ana qaada iyo kan yeeli ana taagan ana idin qaadaysiin daqow waa ani waxaa soo raacay waxaad uga baahatiin inay imaada asaga looma tagaa gurigayso kan ma jiraankaan soo looga subax ga shacabtiin imaada raa soo bax banaanka soo fariisto waxaan waxan baan jirnaa ogaada wixii dan oo cidda ene looma turjumaya asaga maanta fadhiya waxa u dhiibanaysiin marka meesha magaalada igniya mucdiinaga haysiin iyagaana dad gacanta ku haysiin ani waxaan ka baryahayaa oonan ku imaaday ninkii ani aan wado waa ani hadda ani ina qaadayn hadda gacanta taaga hadda ani qaadaysiinne deeqo wa qaadayn assalaamu calaykum waraxmatullahi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabacd salaam waxay mahad usugnaatay alla subxaana watacaala oo majliskan qiimaha leh nuu kulmiya ayay mahad usugnaatay waxaa farxad weyni ah in maanta si waaqiisamo wadal iyo beesha sheekh khaaleed ay maanta gurigaygii maanta ay macnaha ay shir ay ku yeesheen oo reerkii reesama wadal ay macnaha xaafadaydii ay ugu yimaadeen iyago oo macnaha reerkii beesha sheekh khaaleed u yimid talo waad mahadsantihiin marka hore aada baan runtii aan idinku faraxsannahay inaad noo imaataan ood muxuu ahay ii sheegay maanta aad wax aadna weydiisataan marka intaa kadib waxaan u malaynayaa insha allah ilaah idinkiis kolley ragad badan oo odayaalna way iga dambeyn doona hadii la raado waxay haddaan macnaha aan dib ugu noqdo taariikhda maanta mujirdaqow horta reer barrow waxaan u malaynayaa jeneraal maxmuud shanta soomaaliyeed maanta reer barrow maanta meel aana laga garanayn ma laha sharaftaasna runtii waxaa weye sharaf macnaha annagoo dhan noo soo hoyatay oo especially uu jeneraal maxmuud barrow uu soomaali u soo hoyiyey waxaan u malaynaya Garissa county iyo north eastern barafis iyo kenya mazimaba maxmuud barrow iyo reer barrow waxay ka yihiin waxaa waaye annagana waan ognahay soomaalina way ogtahay marka aniga runtii waxaan qabaa reerkan horta reer barrow ah oo maanta uu nagala joogo mujirdaqow reer barrow horta waa dad culumo ah waa dad afgaaban waa dad maanta yacni soomaali macnaha yacni markii qofka bini aadanka uu mansab iyo dhaqaale iyo wax markay isugu toosaan soomaalidu waxa lagu yaqaanaa faanfaan iyo kibir iyo ila dusantiin hadda horteedana waa laga dhawaajiyey arrintaas reerkaas reer lagu oga maaha waxaasna waxaa weye qofku waxaa yacni kenya waa dad iimaan leh oo runtii ilaa dusantiidin ani hadda oday jeneraal odaygii adeerkay ahaa xuseen madali oo yaan jiraan yaan ku aan jirnay jaamia mas meel agsen deganaa oo meesha oo la yidhaahdo gwinza maalin kasta waxaan ku wada tukan jirnay masaajidka jaamiyos safka hore nin aada u wanaagsan rag badan oo reer barrow aan ka bartana waa sidaasoo kale waay reerka uu ka dhashayna waa sidaasoo kale wiilashii hadda ma ammaanaya eh nin maanta reer barrow oo lalahayo laleeyahay meel buu taagnaa oo meel fan buu taagnaa horta ma jirto waa dad runtii duntooda macnaha dad duntooda ay fiican tahay waay soomaalidu waxaa weeye reerka qofka reerka reerkaasoo kale ah waxaa la yidhahda war reer hebel duntooda fiican inoo geeya gabdhana macnaha aan ka raasano gabdhaan ka raasano
marka walaalayaalo waxaad na weydiisteen maanta wax yar waaye walaalayaalo maanta na qaada codkiina siya waa wax macnaha runtii wax macnaha waa wax yar waaye anigu waxaan qabaa maanta Garissa County iska dhaafay maanta ninkan ama ree barrow nin ka socdo in madaxweyne soomaaliyeed maanta soomaalishan soomaali meel kasta in macnaha haddii cali la yidhaahdo nin ree barrow macnaha madaxweyne ah in macnaha qof macnaha inaanan la socodnayn marka waa soo dahdeen oo barnaamijkaas waqti hore ayuu ku ficnaa ree barrow inay isa soo sharaxaan oo gabana iyo wax ka wanba isku sharaxaan laakiin waxaan malaynayaa raggii gabdhahooda qabay iyo waxay u daynayaan ma aqaane eh kulley wax baa jiraya marka marka insha allah kulley waxaa barqa markay tamaad aan macaan waxaan qabaa maanta Garissa County maanta macnaha ila dusan diidin dhibaatada jirto ninkii maanta ka sabata bixin lahay oo maanta ilaah ma hadlahay maanta inuu yahay mujirdeeqow ayaan qabaa marka walaalayaalow haddaad macnaha beesha sheekh khaaleed maanta aad ka codsateen waxaan rabaa inaad na qaadaan oo codkiina aadna siisaan horta waad idin qaadnay mujirdeeqow waan qaadnay alla adigana waxaa lagaa rabaa markaad ilaahinka aad soo gasho hadda reerkan wuxuu xuquuq u lahay inaad macnaha ila dusan diidin haddaad marka sidaa dabacdeen ood isku raadeen reerow qudub oo inaad ninkan doorataan ma isku raadeen haddaad sheekh haashtiin bas gambarka ka kaka suldaanka ku fadhiiso hadda marka ilaahay idankii ha soo galanaha deeqow ha soo galo bas ilaahay idankiisa uu soo galay u badan tahay kwanza nataka karibisha meja deeqow na deputy governor wetu ama ni hata kusema meja deeqow niseme governor deeqow insha allah tunakaribisha sana kwa besha shekal sisi kama shekal tuko wengi usione kulikuwa na muda chache sana ndo tumepewa ku mobilize but tuko more than 700 coins inshallah wanawake nyo naona hapa na wanaume nyo naona pale sisi I think tumekuwa sidelined sana kwa mambo ya government ukiangalia kwa county government representation yetu iko very low kwa county and even national government na tuko hapa Garissa yet hatuko recognized hapa Garissa. Si tulikuwa tunataka mtu ambaye atatuangazia shida zetu kwa county government ama kwa national government pia. Sana sana kwa county because it's a devolved county. So nilikuwa nataka kuongelea about youth wa Shekal pia. Tuko wengi na tuko learned actually. Na tunataka pia tukue part and parcel of your government inshallah. walaalkay deeqo aad baan ku soo dhaweeyayna anagoo beesha sheeqaal ah anigana jeeladii haweenka ayaan ahay oo beesha sheeqaal markaa walaalkay aad baan ku mahadcelinayna martiqaadka aan noo sameeyay qadarinta aan nasiisay oo nagu soo raadisay aad baan ku mahadcelinayna markaa ilaahay baan ku rajaynayna insha allah faatixadana ku kabeyna inuu ilaahay ku guuleysiyo kursigaas anagana hadii aadna ilowino albaabka markaan soo garacno aadna dhinya eedeen taasan ka codsanayna marka insha allah ma qaadna gabanaag ma qaadna ballan miya marka insha allah ballan baan ka qaadna insha allah hadaan dhimanin hiili ho waan ku garab taagan waan ku rideyna ku raa insha allah maya waan hadla inta aan waayo haya maxmuud barow baan wadnay xuseen macallin baan wadnay waliga naga reey ugaar anaga reey ximaanan ka harinbo anaga ugaar aniga aad baan faraxsanahay waayo haddii aan inkastoo nin yar iska ahay laakiin duqeydii hadleen hadalkooda baan dhegeysanayay qofka hadii la amaano oo wax kale lagu amaano macnaha maasi laakiin qofka hadii diin lagu amaano waa wax aad u weyn sooma marka maxaa fahmayaa reerka reer aad u karaameysan oo ilaahay barake inay yihiin inaad tihiin marka aabayaal sidii la sheegay aniga maxaanahay dhibitiga majadeeqow la socdo waxaan ahay nin samada leh kolleyba haddii aan hoos sii wadana laarka meelo badan aan iskaaga soo dhacnoba oo isku imaana marka waxaan ogsoonahay ninoo imaadeeran oo maaragtay dhaa hore Garissa waxa ka rabay oo cidda aad ugu xisaatamay marka aniga haddee inta odayaashan ii sheegeen baan u soconaa waxaan rabnaa insha allah magaaladeena inaan waxaga isbedel aan keenno dowladda muhiimadeeda maxaa way inay shacabkeeda ay u tuurayso sama shacabkeeda inay ilaalinayso laakiin dowladda hadii shacabka waxba u hanbeynaynin
oo biyo ay siinaynin, caafimaad ay siinaynin, maaragta ammaan ay siinaynin, dhalinta shaqo ay siinaynin, haddii dowlad ma aha taxaa sooma. Marka insha allah anaga taladeena aan wadna waa inta maxaana ku wareejinay maaragtay gabanaha midda u hore horta waa ku mahadsantihiin maadaama gurigiina anugu casuumteen. Midda labaad, siday duqeyda ay nii sheegeen, waxaan u taaganyahay kursiga governor Garissa County. Magacaygana maxaan u malaynay idaacadda si fiican uga maqasheen. Deeqow Maxamed Barrow, waxaan doonaynana waa dowladnimo. Waddankaneyto sharciga markii la bedelo laga dhigay maamul goboleed, annaka waddan ahaan sharci ahaan waxaa noola soo siiyey dhaqaale fara badan baa waddanka la keenay. Soomaalina hadday ahna waxaa fiican, maxaa habooneed inaan ka faa'iidno dhaqaalaha waddanka la keenay. Duqeyda waxaan u malayn inta fadhido ay ogta Garissa u ekaan jirtay. Wixii hadda dadaalkan keena waa shicibka, waay dadka beemushtarka waddanka dadaalkan magaalada hadda aragtiin. Dowlad ma ahayn, dowladdii hore ma ahayn, tanayta maanta ay ku jirtana maaha, oo 10 sano hadda maamul goboleedka. Dowladnimada nila sheegina waxaa waaye maaragtay inaad nabadgelyo ku heshaan, hospital iyo daawadiisa inaad ku heshaan, biyo in lagu helo, ilmaha school fees looga bixiyo baasariyaal, ilmaha dhalinta shaqo loogu abuuro. Taasaa dowladnimada nila sheegi. Marka maamulkii nala keena waddankan inaa intaas uga faa'iidnay ahayd. Haddii Garissa maanta ninkii jooga waxaan u malaynay in looga warami ma jiro. Wixii 2013 ka bilaaba oo maamul goboleedka markuu bilaaba ilaa maanta ninkii Garissa jooga isbedelka la sheegay inuu la tabanayo inuusan jirin waa loogi. Wax ilaahay abuurto maanta hadda isha qaban oo county government ka imaada Garissa oo maanta la sheegi karo ma leh. Nin walbana wuu arkaa fursaan ku helay sharci ahaan inaan maarta maamulka 5 sanaba hadday nagu qasabto inaan bedelno inaan bedelan karno. Marka waxaan rabnaa inaan fursada ka faa'iidno. Garissa waa magaalo Soomaaliyeed, waa Soomaali waxaan u malayn qabiil kasto Soomaali ku abtirsato inay Garissa deganta. Hata Muqdisho, say Garissa ay Soomaali u deganta, Muqdisho oo waddan Soomaaliyeed ah ma degano. Nin walbana waxaan u malayn waa la fahamsan yahay taas. Fursaan haysanaa waddankeena inaan dhisano, waddankeena inaan dhisano fursaan u haysanaa. Fursadana ku dhismani waddankan muxuu ka dhismani dowladnimo ku dhismani. Hadduu nidaam dowladeed uu jiro uu jirin, haddii waddanka laguma noolaan karo. Haddana waaba aragtayda nabadgelyada ka socoto ka jirto waddankaneyto. Boloodyaalka la isku qabsan, dadkan la isdili, malacadooy la istoogan, waxaa keenaa maamul xumada waddanka ka jirto. Maamulkaasna xumada wuxuu bilowday markii saa dowladdii u hore aan dhisnay. Dowladdii u hore 2013 ilaa 2017 jirtay yaa la rabay inay nidaam dowladeed ay dhisto, maamul ay dhisto. Nin walbana waxaan u malayn that time uu dowladdii hore aan bixinaynay nadiif, annaga umaana bixinayn waa nin cowlihan. Fikradda dadka laga dhaadhicinaya waa taas, laakiin fikradda qumaneed may ahayn ninka waa nin cowlihan. Maxaa yeelay cowlihan xaq buu leeyahay waddankan inuu ku tartamo, inuu kursi ka raadsado. Fikradda waxay ahayd ninka asaga inuu gabe nidaam dowladeed uu dhisin. Ummaddan dhan waxaa lagu gaari karaa nidaam dowladeed. Nin maanta intiinan meesha fadhido hal iyo laba laga yaaba inuu governor-ga arki karo, laakiin waxaa rabaa baahida jirto waddanka in looga baxo nidaam dowladeed. Marka aasaaskii hore yaa naga halaabay. Ninka hadda keenana waxaan ku tabanaynay oon fikradda aan qabna waxay ahayd nin maarta dio soo ahaa, DC soo ahaa, PC ahaa, permanent secretary gaari. Kumba nin damiin buu ahaa, dadka muska dhexdhex socdoon. Hadda wixii noo soo baxay taas un waayo. Kalaaska moogta maxaa ilmaha iga iskaga jiraan imtixaanka markii la sameynay baa la garan ninkii wuxuu ahaa soo saamaha. Markay mas-uuliyadda aan u dhiibnay zero way imaatay baashi, imtixaanku ka dhacay. Taas haddana nagu qasabta. Hadday tahay qabiil hadday ahayd maanta maana tartami lahayn. Hadday arrinta fikradda keliya ay qabiil naga ahayd maanta tartanka maanta xaalay annagaaba ku fadhinaa kursiga. Laakiin waxaan aragnay waddankan inay sidan lagu wadi karin. Hal xafiis oo dowlad oo Garissa County maanta shaqeynaya ma jirto. Baahi maanta day dowladda ka soo gasho meel aad ugu hagaagi ma leh. Baahidanaytu waxaan uga bixi karnaa kuradaasaytu. Baahida waxaa looga bixi karaa kaadkaasaytu adeeg haysato.
يا وحكة لأن الغد عدعين نينك عاد دورت أم بسوقلي هذا هدات رهيب الباش يا شيندينا يا هيب البن أقول داري كورة أنا بروحين أسك هاد شيندايو هذا محي دانا كوجرت نينك دورت وانكي أو أسك نجاه ليه نظام كله يا وانكي وانكي نينك الدورنا وانكي أسك الدولة نمد نجاه ليه مركا هذا وح أول مشخوشة نينك تاجن هذا وحوي إن النية دقشته نينك عصبا عن دورنا إنه هذا نينك دورنا إيش إن النية دقشته نينك هذا كورة أريد إنه كوجولي سندون روح كره كو حسابته منا غارس داناي نظام عصوان باون باهني دولد عصوان باون باهني فكره عصوان باون باهني marka dadkii fikrada naga haleeyay in hadana fursad siino inay si haleeyaan hadana waxa ogaatiin ninka maanta la dooran doono labada nin ay la tartamayeen hadii la soo doorto midkood hadii la soo doorto inay mar dambe ay sharci u ogoleen ay soo istaagaan marka waxa dad socdo oo maarta sahay doonaayo إن أنا كان فرصة سين إن أنا حويه أنا كنا نوصل ديبه إن هذا الناس سيد وسيق عتانهم ما أنت جالس من ما أنت جالس من أم ملينيس إنه سوس كم مرة عسني إنه جالس ديبجرو نبت قليا إني الآن إني جرت أنك إنه جرو دعوة الآن إنه هستالا لحرايو المي إنه عدس كتورني يشقل الآن أو حتى لجها اللي ناري ماض محاول مكتئي haddii hata laga hadlaayo oo maanta fursad la siiyo dadka la dhamaanta governor wuxuu isku yeeray dhalinta reer Garis arrimahoodu ka hadli raba haddii hada dheela wax hubin moqti rajay ahaan leen walba rajay qabila maanta sanadkan waxba beer hore rajay neer galiyeen lacag waxay qoondeeyeen 150 milyan ay sanadkii ay qoondeeyeen all the revolving fund wala mari budgetki intaas ay ku marsana waliba nin baa loo yeeray dibada inuu haas u qaado لو مليون العقل لو غرش إنه ماشان كهل أو كهس أو أمانه يعني برنامج كهل سودجي وح ما أنت جارس شجعنا حتى وحنا حتى إنك إيه نهلين حتى وينود علاج سموه ريح يا حقتات إيه لين سموه عوض قبل عقد قتات إنه كل يودت كان دلنت صاحبه قبل سموه أو عد قويس كه وح صاحبي إنه شجعنا مارتن العقد هسه إحنا بسوا جاري ما جرو مركب بينها الفراء بدن النلوس ومشغولية انسك داينو بلانتها النوع هاتو هادو إلهي رالي كان نغضو ودن كان إنا أهل النوع